كحنو بدا عستو واني فور تيفي شركة ده دهبشيل جروب اسقيب تهيدا مقالة ده برعو ايا ديق لعقيد وردان شنكون او دولار سو قارسي قرون كلاباد مقالة ده برعو او ايقعان تاكو هايان قد ديگا نالده سو نالده مي مسوليين تا شركة ده دهبشيل جروب ايا هالكا سيكا سو چه دي هادا لا ايكو دي ريگلين ايا قد ديگا سي او سنده يقود دن بيكو هاولانا سي دي ايو داما استري لهايان قرون كاسي او هادا كود دو قبا قبا وحان هالكا سيكا هالي مسوليين تا كلادون شركة ده دهبشيل جروب او كلاها معمولا حوالة ده معمولها شركة اسكارسين تا سومتل يا معمولها قود شركة ده دهبشيل جروبيس iyagoo intaasii kadib ku wareejiyay gudoomiyaha garoonkan maxamuud cabda oo xirsi jeegay ku saxan tahay qiimo lacageed oo dhan $5,000 oo ay bixisay shirkadaha daabshiil groupis waxana hadaladoodii kamid ahaa een anaga oo ka socona shirkada daabshiil group waxaan u dhex taaganahay een dhismaha cusub ee garoonka labaad ee laga wado magaalada Burco een garoonkaas oo shirkadu ay doonayso inay contribution ka qayb qaadato ay ku darto ka qayb qaatay dhismihiisa iyo dhameystirkiisa horta dhalinyarada ila dhiso ila dhameeyo aad buu mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen ilaaha hala garab galo insha Allah wixii dhimana insha Allah si degdeg ah u dhamayn doona insha Allah si aan u rajeynno hadaan nahay shirkadda Dahabshiil Group horana kulli bulshada iyo dhalinyartaba horumarkooda si fiican uga qayb qaadan jiray imikana waxaan diyaar nahay inaan ka qayb qaadano garoonka labaad ee magaalada Burco sidii oo u dhameystirmi lahaa insha Allah imika anigu oo ka wakiila Dahabshiil Group madaxda Dahabshiil Group waxa ay u garteen in ay ku darsadaan maanta lacag dhan $5,000 taasan ku wareejin doono gudoomiyaha dhalinyarada Maxamuud oo Cabdi oo Xirs runtii waa maalin noo gaara maalmihii hore ee aan soo marnay haddaan nahay gudida naadi soo naadhame waayo maanta waxa nala jooga oo na garab taagan oo na dhiiri gelinaya oo noo sheegay shaqada aanu qabanay inay shaqo wanaagsan tahay shirkadihii iyo dalka ka dhisnaa ee qiimaha lahaa insha Allahu waxaan leeyahay iyo waxay model u yihiin in oo ay hormuud u yihiin oo ay tusaale u yihiin dhammaan shirkadaha dalka ka jira waayo codsiyo badan baan qornay codsiyada badan aan qornay waa shirkadii koobaad ee kasoo jawaabtay taa macnaheeduna waxay tahay inay shirkadda Dahabshiil Group tahay mid ka waraysa dhalinyarada iyo mashruuc kasta oo waddankani faa'iido iyo manfaco runtii waa idka mahad celinayna dhalinyarada gobolka Togdheerna waxaan leeyahay cidii wax gashato ma xajiya Maxamed Saciid Gaxnoog telefishinka caalamiga badcas Burco.